qayb qaato madashan hees hindiya. markaas waxa la yiri heesta hindiga ma socono. heestu waxay ku jirtaa hees caana oo Terry Mary baa la yiraahdaa. heesta ay sakhiya qaaday waa qisadaba waa qiirood aad iyo aad awreebto dhiganoo wuxuu waaxid ku qoray sida lagu mawaayey walbahaar ka caashiqa dhalasha ka weyno wadnayaal walnayaal isjecelba isweydaarta nolosheeye hadduu wada jirkii lumay waqtigiyo dharaaruhu kala weecadkeenee wiilku calafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa waligaa la noolo sakariye nin hal abuura buu ahaa tartankii barnaamijka Han iyo Himilo maanso ayuu kaga qayb galay loran jiray kaltuun ay habaar kugu dhac saas maajigeed caawa heesta ayuu dhegeysan doonaa maxaydan tuciisha wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo dadkuna dooqon moodaya maxaadir cad gel halaabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa daydaya maxaadir cad gel halaabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa daydaya shatimaha guudke dibudaaf yaa dhaxdiyo dibna hadalka qadamada ilka dabar caska gayaan dib markaanu fiirsado fanax yarhaada mutee idishayee cambaryaha isla gaadhay dacallada dagaalabaada garahabiyo waxyaha dushooda tandaqaaqa laafyaha dadyowani ku yaabayee madadkii kitaabkii diinteenu sheegtee tekeanaa firdowso soo daahiraha doqontii nasiib leh damaca galabaa degel waab la saaraa taymada jaleecadaa markii aan ku daawado indhuhu meelay diidaan tayku ma yeeline daruur yahay adoo kare nabi yuusuf dabadi lama keen dunide nasiibku aygu ka daro
لما كان الدنيا دي نصيبك وايقو كادره مددك كتابك دينتين وكنتين تكينا فردوسه صداهرة تلفشك عالمي هسان تي بي وحاو مرغول بيدي قبانا يا برامي تشيكو سابسان مددارو يدي ركلين تغني رغا استفاد جامعة هذا صورتي أنا واحد سيني يا صدح بالعود لسيني تشت ما هكودك تبنا فيا نحديه تبنا هذا الكغلما الكاتب رعسك جيا وحقوها يا غبان بالعود أضم أسد قد هانس يا دعوت أيوه كلاكو يا راكي تستغل قال فيا دديوني غيا باي مددك كتابك هدينتين شي حابدا سيغدا سي داوس يو ارتي ادا دوكس انا يو مر رودنا ادغي برت ديغل مدوتا ادا داونا يو كاري غدكي داد دوشیو شیبره لدریسته عاشقیگو دلیل سرایی. بیام رو کارم حقوق سطح لگری هست از سرعت و نمود ساده که وقبح. لکیو کوره عی و عد کجی هستی بس خبر وای بر کوای دیاره آماره یار. ولی دون کنن آموزا. هم لایو دون کنن دیگه استین تا. اینم دیگه چاله میشه کوچیرانو هست در دقت صور. دایل هم لاینی ku hala sadan kadehanayne dayal hawmalayline day ku hala sadan kadehanayne damma wahya haygiyo itadiga qadi ha damma wahya haygiyo itadiga qadi ha أذيع دقتي في دقتي دقتي وحات هاي دقتي دقتي وحات هاي دكت أودك هاي سيو دسم هاي جنورشة دسم هاي جنورشة